بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لك مالك سو جنود على ذلك جوكتان ومرك لا برنامج شيء إني أتكلم سعتون أيرو تي في وحنو لنا جمعة مبارك أما جمعة ونعكسن غف ولا بميل جاي وطها يعني كل سلام لنا ومرك لا برنامج إني عام بحي أرلي مانتا إني أنت بدنا كفاق إنه لقالها لقانك سويالك يا أرمها إسقر دوسن جيس أفريقيا كارهان دجلة دا بلشة دا أرليا برنامج كمانتا وحي جل قريب جل دونه aan aqoonyahan Yusuf Cabdi Lugweyne oo kamid ah haldoorka bulshada Ree Awdal sidoo kale Jeelani Urdoox oo inta badan asaguna ka faalodo arrimaha siyaasadda Afrika iyo Dr. Mukhtar Ismaaciil Dulmadiid oo asna aad inta badan shaashada aad inta badan ka aragtaan iyo meelaha uu Soomaalida kala hadlo barnaamijkeena waxaan ku wadnay insha Allah inuu labada saacada UK bilowdo cilad farsamo darted ayaan dib u dhacnay waan idin ka raal gelinaynaa soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa barnaamijka darka ku soo dhaweeyo mudane Jeelani ee mudane Jeelani su'aasha koowaad oo doonno ku wadi waxay tahay ee maxay tahay sababta loo ugaarsanayo haldoorka bulshada Arliya Alaale goormo soo bilowday ugaarsiga soo dhawow assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat marka hore aad iyo aad baad u salaamantahay Faisal Abrone iyo Irish TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ku daawadaba haddaan si toosa u galo su-aashani waxa weeyaan waxani waa wax muddo dheer soo socday ujeedeen kala ugaarsanayana waxa weeyaan wax alla wixii ka hor imanaya mabdaca ay wataan ama dadka dadka dhalabaabinaya qofka ay isiraahdaan wuu inaga hor imanaya ama magac buu leeyahay oo dadku inagu kicin karaa ama ka hor imaadaba fikradooda waxay isku dayayaan si Allah sidii yahay ama sharafta ugaga ciyaari lahaayeen ama naftiisaba u dili lahaayeen wanaba ma garanaysaa waxay ku qaadataba dad baa la sumeeyaa dad baa ma garanaysaa character assassination lagu sameeyaa siyaabo badan bay u sameeyaa ujeedada ka dambaysaana waxa weeyaan waxay iyagu wataan inayna cidina ka hor iman waxa qurata ay ku dadaalaan hay magarasa yes man anuu nimankan ugu yeero house nigarka ama cidu doonaha noqdo ee iyaga la shaqeeya iyagoo tooda un ka fikiraya ama hungurigooga ama jeebkooga waxaa ka hor yimaada waxay isku dayaan sidii ay uga takhallusi lahaayeen wax baa hargeysa uu ku kooban waa wax adduunka laga isticmaalo waxa ka isticmaala wadamada rooga maaragtay kuwa ma dictatorada meelaha aynay jirin sharcigu kana sarreyntu jirin meelo badan baa laga isticmaalaa marka waxaan waxay soo bilaabantay anigu inta garanayo ku dambaabi maayeen tii ka horreysay alxariiste Cali Faarax Sayax waa ninkii u horreeyay ee lagu tijaabiyey laguna dilay magaalada Berbera wixii uu sitay iyo gaarigiisiina lagu qaatay ilaa haddana lala maqan yahay waa ninkii u horreeyay ee ku yiri sanadkan wadaani wax sax maaha isagoo hoteelkiisa fadhiya allahu naxariistay jaamac rabbi lana joogo oo qolka ku xiga ha hurdo intoo la dilay la yidhi nin waala baa dilay way soo socotay inay igaan la tirkiisu rag badan buu khaarijiyey kuwa haw sumeeyey iyo kuwa si kalaba character assassination ha ugu sameeyo waa wax ilaa maanta taagan ilaa maxaa la yidhi maydkee ugu dambeeyey kala si sidaa la yidhi ilaa gabadha maanta boor ma lagu haysto ee xalay aadu ay inay gurigeega ka qaadato doonso guriga adeerkeed oo nahayn wax la been abuura oon anagu la soconay oo guriga dhexdiisa nagala soo hadlay marka aan aadiyo taagan oo raadinaysa gabadha iyada wixii ka horreeyaba marka ujeedadana laga leeyahay wax weeyaan si aan loo arkin qofkeeda buursiya oo magac yeesha oo soomaalinimo ku dagaalama
دونا هذا قبل هالنقطة دين هالنقطة فنان هالنقطة متعلم هالنقطة شيخ هالنقطة لا بيستعمل يستعمل إلى يقف خارجي أو سمايا أما وحكى لكو سمايا إيو إني كار كار أسيستريشن كو سمايا قف كمركة شرفتيسا يدد مديسا لبابي إيو تاسا كون إن قفك الرصاص وقول دفتور التوت تاسا كيبحي ويهي أدبال ما سفتوا مقوصة نقود أنا مدنة جيلاني أين وحن أير دونا إمكا أين أقونيها يوسف عبد القوينة oo saaro sheekada mid ah sagana aqoonyahanka ama haldoorka bulshada arliya aan mudane aan maxaad ku dareysaa mudane jeelani intii uu ka hadlay aan waxa uu leeyahay waqti dheer Cali Faarax Sayax waa horantii sagaal shameeyadii Allaah u naxariisto wuxuu ahaa nin maal qabeena oo geyiga Soomaaliyeed laga yaqaan qeyran gidiid magaalada Muqdisho yaani kamid ah ragii tijaarta ahaa ilaa imkana waxa la leeyahay sida la sheegayo hantidii iyo wixii yaani gaarigiisi iyo qaabkii arintiisa ugu dhacday dad badan baa ka sokeeyay oo aldoorka gobolka maxaad ku dareysaa arintaas adiguna soo dhawoo wadaw horta waan ku salaamayaa adiga iyo dadka ku daawanaya waxaan leeyahay waad mahadsantiin waan idinku mahadsantahay caasimadda aad nagu soo caasantay halkan arintan jeeyani sheegay horta wax badan baan ka aaminsanow waa wax jira laakiin iyadu ma rabaa inaan ku daro intaan ku daro horta waxaan rabaa in arliya horta dadku ma wada yaqaanaan baan u maleeyaa horta taa in loo sharaxo fiican lahayd waa dadka qoomiyadaha saan anigu faansanahay sabaroonka magaribuusiga leeyahay deegaan Djibouti Ethiopia iyo Soomaaliya marka dibkan halkuu ka yimi marka la isweydiinay waxa weey anigu waxyaabahan ogaa waxa kamida waagii dagaaladu jireen 88 iyo waagii de qabiilada la isku haystay qabiilana way hubaysnaayeen oo waxa weey waa diyaar ba ahaayeen qabiilana way fafadiyeen oo waxa way sida qabiilka bulshada kale dad hubaysan oo dagaalamay dad wax iska bartay oo dhulka iska diganoon beerileyon dib iyo aan waxa ku jirin baahayeen markay dawladdu dhacday dibka dhacay waxa u hayay kuwii hubaysnaa un baa kuwii kala qabtay Soomaad garan marka beeshan isaaqa beeshan ciisu waa dawlad baahayeen majartu dheer badan oo dawlad ah waxa weeye de hubkay hayseen oo intii kale ugu dawladayeen marka horta dibka jira waxa weeye waa halka Soomaalida inay mid fahanta important waxa weeye dawladdi dhexe markay naga burburtay de qabiil loo kala fariistay marka qabiilkii marka organize gareysnaa hubaysnaa wacyiga la socdeena waka maanta wixii dhacsanay tii kan waka maanta fadhiya mar horta arintu halkaas ay anigu aan u maleeyay inay ku bilaabatay laakiin su'aasha kale ee weydiisay waxa weeye oo aan raba inaan iyadana si degdeg isku dul istaago waxa maxay tahay sababta loo ugaarsanay haldoorka arliya alaale sabta loo warsanay waxa weeye horta waxaan nahay dadkan gobolada awdul degan waa dad ku dhex jira niman dawladda sheeganaya maad garan in aan hagaajisana dawlad bay way dawladayaan dhinaca Djiboutina waa dawlad marka waxa tahay nin ku dhex jira laba dawladood oo ku dawladeynaya arintaas dibkeedii leedo waxa weeye dhac badan iyo waxyaabo badan baa ka socda marka horta taa waa inaan isla fahanaa ta kale marka waxa weeye wax looga bixi karaa in iyadan laga hadlo weeye waxa looga bixi karaa waxa weeye war heerkan waxa haysta dib haysta dibka haysta waxa weeye waa niman siyaasiyiin ah oo calooshooda u shaqeystayaala oo aan xisbiyadan de isku niimka Soomaaliland aan mudane kama goon geesi lama gaagaxiyo waanu iman doonaa nimankaasi waan kugu soo noqon insha Allah muqtar baan u yeerayaa Dulmadiid muqtar Dulmadiid adigu in badan oo waqtigaasi ama hawlaha dhacayeen dhulkiiba joogtay wuxuu ogaalna waad u tahay si aan barnaamijkan qodobkan uga talowno fadlan maxaad ku soo biirinaysaa soo dhawow alhamdulillahi alladhi a'lama bil qalam a'lama insana ma lam ya'lam alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana 'allama al-bayan wa salatu wa salam 'ala alladhina la yanṭiqu 'ani huwa in huwa yuhyi la yuhyiha ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim قلت يا حظا وسحب مدرا انك نباض لسحوقا مركو الهي ما مخبى مركا لباض وحمارت اسلام يا امه الصوماليه ملك سو دنيده دعلده اي كسوغيين يا امه الاسلام قال مركاسي تاغيرده مركا اير تي في غودان مركا صدخات وحن سلام يا غودان اير تي في يا مارتي سو شيغنا وريها وريي مارتي فيصل عبد الله ابورونه oo noogu marti qaaday marka arliya iyo maanta arliya today
hadii aan dib ugu noqdo markaasi qodobkii ahaa arintaas oo aan dib ugu noqdo anigu waqti badan baan ka soo shaqeeyay runtii waxaan ahaa guud ahaan sirdoonka madaxtooyadana waan ahaa waxaan soo noqday military transport officeka assistant commander baan soo noqday dhibaatooyin fara badan oo ay geysteen baa jiray oo runtii marka la soo taataaso waxa la dhahaa maratay assassinationkii funaha badnaa ay soo qabtay waxaa ka mid ahaa rag badan oo halkan caawa in xusuusto dadka xasuusiya soo qaada kale ka mid ahaa wasiirkii laba guub bay noqdeen calaan cas iyo calaan cad bay ahaayeen waxaa guud ahaan ahaa marka dibadeedii wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey marka ahaa maratay maaliyada waxaa kaloo isagana markaa la diday guud ahaan associationka lagu sameeyey ninkii loo oran jiray xuseen shirob oo ahaa hoggaanka maamulka lacagta runtii ay ahaayeen hoggaanka keliya ka madax banaan intakana ay gacanta markaa ku hayeen waxaa ka mid ahaa rag badan oo gadabuursiyo ciise isku jira ciisena waxaa ku jira in kale oo la oran jiray waan u digay arrintaasi waxaa la oran jiray jaaxa wasiirkii ugu horreeyeyba waxaa ku xigay oo kale rag badan oo ay arrinta u geysteen baa jira ilaa afartameeye qof baan kusoo koobna waxaa u dambeeyey waxa weeye nisoo afartii cagu jiray cagulaaniinta iyo guud ahaanba oo la doonaya markaa ree awdal iyo daariyaal madaxeena isku gabiyo waa xilligaasi waana astaamaha ay ku dhaqmaan weeyaan nimankaan u aqaana red groubiska ama brigad rosso gruubyada noocaasa way jiraan arrintan waa arrin soo jireenahayd waqti badan soo socotay dadka gobollada awdal ilaa afartameeye qof ay marayaan oona aada iyo aada ula socono waxa weeye guud ahaan arrintaasina waxa weye xararka xafadeedu waa ninku wilaafi laadahay dadka gobollada awdalna waxa weeye guud ahaan arrinta kuma baraarugsana waxa weeye nisoshe laba dhagax dhexdood bay kasoo baxeen runtaa laba dhagax dhexdood ay ku jiraan arrintaas waxay u baahan tahay in dadka gobolada awdal ay arrinta ogaadaan annagu waxa weeyaan kamaanu yaraysan kamaanu aamisin dadka gobolada waqooyi waxaanu samayna u reeraa northern somali northern unionist council oo ah maaragtay civil society-ga dowladda qaranka soomaaliya iyo waraaqo badanna u gudbinay marka international community arrimahaasi waa arrimo soo jireena genocide waxay ahaayeen waqti dheer ku socday ilaa iminkana waa ku socdaa dadka gobolada awdal si hoose iyo si guudba aad iyo aad baan uga xunahay arrintaasi waa arrimo aada u jira waxaan leenahay ma ku baraarugsana dadka raa uga baraarugsanaadaan weya arrinta iminkuun baa lagu baraarugay arrintana waxa weeyaan waa arrin ku salaysan maaratay sirdoonka marka somaliland ku salaysan weeyaan arrinta maanta dhacday ee jirtana waanan ognahay guuriyo badan baa la shaqeeya gabadha walaashiinana waxay gacanta u gashay maaratay soo shagaalkaasi waxay ku dhacday shabag bay ku dhacday qof kastoo gobolada awdal kasoo jeeda oo hardoona waynu ognahay nimcaan oo aabihii u ahaa sargaal ahaabaa gurigiisii hooyadii iyo walaashii lagu raqaabiyey ceebta meesha ka dhacday waxa weeyaan cid laga xishoonaya ma jirto qof kastoo calanka soomaaliyeed kor u qaada calankaasi kor u qada ama looga dareemo inuu yahay nin u dhaqaaqaya dadka gobolada awdalna waxay ku suntan yihiin waddadii la oran jiray guud ahaan taariikhdii lasoo dhaafay ee horeyd ee maratay adal imbayer waa dadkii cismaaniyiinta lasoo dagaalamay waa dad taariikh kule guud ahaan taasaa la diidan yahay waxa ku xigay ciidankiina calanka ciddii keentay waxay ahaayeen qolooyinkii la oran jiray guud ahaan maratay soo sheeg waxaa la oranayay somali trade union waxaa ka mid ahaa sheekh maratay soo sheekh sheekhii la oran jiray guud ahaan shakhir simuude oo ahaa ninkii ganacsatada ahaa ugu horreeyay baabuurna keena markaa dalka soomaaliya waxaa kaloo ku xigay almuud waxaa ku xigay waa shirkii ay ku galeen magaalada ugu barre waxaa la yidhaha konton iyo afartii bay shirkaa galeen waxa weyaan iyaga ayaa keenay cawaalo rajiidna la gruub buu ahaa sidaa darteed waxaa dadka gobolada oodan mar walba loo diidayaa amase dhibaatadan ay u dul taagan tahay waa dad wadaniyada soomaaliyeed jecel qolooyinkana gruubyo ay suuursaday weeyaan guud ahaan oo doonaya markaasi in ay markaa hagardaamooyin fara badanna ku hay intaa soomaaliyeeda ka baxaya waayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane abdulmadiid jeylani waad maqlaysaa soomaaha aad iyo aad baan u maqlayaa si wanaagsan bayn waayahay jeylani waa kasii gudbaynaa qodobkaasi qodobkaa waynoo darbanaan doonaa qaybaheen dambe barnaamijkan u dhiganaynaa qodobkan labaad wuxuu leeyahay siyaasiyiinta reer awdal ma qayb ayay ka yihiin hagardaamada lagu hayo bulshada gobolladan ku dhaqan soo dhawow horta waa su-aal aad u weyn waxaan filayaa inayna iyaga laftirkoogu
la isticmaalayo iyagoo de ama dan gaar loo sheegayo ama ragga qaarkood faraba laga hayo laakiin anigu sidaan isleahay morally waxay iyagu u bareereen oy ka mid yihiin accept dhowr qof oon magacdooda soo sheegi doono oo iyagu u barey oo ka mida mooyaane professor Saleeman Cabdiraxmaan ow Cali rag nuucaasoo kale ah iyagu way og yihiin waxa socda waana kuwa la isticmaalo waana qayb ka mida nimanka waxaa samaynaya laakiin siyaasiyiinta intooda badan waa niman hungurigooga u socda oo dantooda gaarka u socda oo walaalkood xitaa aan danka lahayn marka taa intaasaa ku koobaya waayahay waa kugu soo noqon doonaa yuusufan u yeerayaa mar kale mudane dad badan oo waxaa jira soomaaliyeed oo isweydiinaya awdal waxaa jira haldoor waxay leedahay siyaasiyiin aqoonyahan maamulka somaliland way ku jiraan haddana waxa weeyaan dhib kasta oo dhaca hadday noqoto abaar hadday noqoto duufaan hadday noqoto dhibaato aafooyin kale oo dabiici ah intaba afkay ka xidheen tan u dambeysay iminka gabadhan abwaanada ay soomaalida oo dhan ay u wada kacday qof siyaasi oo reer awdal oo ka hadlay ma jiro marna waxa weeyaan waa dowladnimo iyo nidaam marna waa dhaqan iyo xigaalo iyo gacal iyo jaarnimo cid intaaba ooga hadashay oo hawshaani soo fargashatay weli lama hayo maxaad is leedahay dadkan waxa garba duubay waa waxa iyo waxa soo dhawow horta waad mahadsan tahay siyaasi markaad leedahay siyaasi macno gaara ayuu leeyahay anigu ma garanayo niman siyaasiyiina dhulkaa jooga oo siyaasigu dee waxa weeye nin dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa dantooda wada weeye nimankana xisbiyaha ku jiraan reer ay leeyihiin waana niman shaqaysto oo dacalooshooda u shaqaystaano ma aha dad matala maaha marka anu siyaasiyiin ma oran karo ninku markuu siyaasi yahay dadkiisu soo doortaa muu dadkiisu u hadli karaa lakiin nin lagu soo dooray anu u malayn maayo dee inuu hataa dad hadli kara ma marka horta taataasaan kale wax siyaasiyiin oo dhulkii jooga ma jiraan ta kale ku darayo waxa weeye dhibka kale jira waxa weeye nimanka saldanad ahaana waxay ku dhex bilmeen siyaasaddii soomaad garan oo laftigay waxay noqdeen qayb ka mida dhibka jira raadan xalka jira marka horta anuu ismalihi qof dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummaddiisa iyo caruurtooda xataa u damqanaya ku jooga anu mali anuu 2019 baa igu dambeysay dhulkan aad baan dadka u kala aqaanaa marka horta wax siyaasi la ilaaho wax suldaan la ilaaho wax caaqil la ilaaho ninkii ku taamiyo isku iloobaan taataasaan kaga baxaya tan gabadhna way siyaasadaysan tahay runtu waxay tahay reeraa la isku dirayaa dad baa waxaan dabada ka wada waan ognahay waxay qayb ka tahay siyaasadaha soomaalilan ka socda marka taa horta in lagu dhex milmana ma doonayo sababtoo adee wiil iyo gabadh dhib ka dhex dhacay waan aragnaa oo dee yarkan inuu khaldan yahay oo ayaanta inuu interviewkiisa daawanaya laakiin ishii waxa weeye khaladkaasoo jira arrintana la sii siyaasadey oo dan baa dad baa dan gaara arrinta ku wato oo dana gaar kale taana taasaan ka lahay waana ka baxwad mahadsantiin intaada ka bixin runtii hadalkayga hore waxaa ku jiray nidaamka dowliga ah ama siyaasadda marka laga yimaado soomaalidu waa qabaayilo wax badan baa ka dhexeeya xiriir badan bay leeyihiin gabadh iyo wiil yani markay isqardoofaan ama arrinka noocaan uu dhaco yacni soomaalidu dhaqan iyo caado waxay leedahay in la baktiyo ama la damiyo dabadeedna si kale oo farsamaysan oo xaalmastuur ah oo macquul ah oo bulshadana wax u taro in wax lagu xaliyo waxaad moodaa siyaasadda marka laga yimaado arrintani inay siyaasad iyo dhaqan iyo wax walba ka weynaatay marka maxaa jiri karayaad isleedahay oo gadaal ama daaha dabadiisa yani ka jira oo hawshani aad moodid inay yani wadaan ama ay garbinayaan soo dhawow mudane ha codkii baa khayrku ay inaan ismaqlaynaan u malaynaya hadda waad maqlaysadhiihow horta dhibabka siibtarada soomaali ku dhacday sa u dhantee waxa weeye dee social mediahii baa nin walba iska soo galay oo nin walba wuxuu doona ku hadlay anuu nin baan shalay arkaya siisku jooga lahay suu doona u caytamayey waxaana kay gabar kaloo meelaha kasoo hadlaysay doonta u caytamaysay wixii marka waxa weeye dee ninkii marka aanan fahamsanayn xataa dee diin iyo dhaqan garanayn wixii ku dhex milmayaa
marka meesha walaal soo wada xamil baya een isigu waxa weeye een een horta waxna waa Soomaali dhaqan bay leedahay waa een dhaqan bar waxa weeye waa wax la wax loo noqdo waxa weey arintan gabadha ka dhacay waxa weeye waa la fogaa dad baa fogaa een yarkuna aad u fiicnaa inuu shalay interview bixiyaan dhageysanayay aad baan ugu xumaaday runtii waxaan ugu xumaaday waxa weeye waxyaabo dhaqanka iyo dadnid dano haasla oo yaani caruur la oo umad daawanayso walaalo wuxuu deesa wax lay waa ka yarnahay isagaanu nahay runtii arintan marka een saan anigu u arkayo wararna saan ku helayna waxa weeye Soomaaliland marka election galeyso waxyaabo badan bay sameysaa waxaan wax cusub ah Soomaad garan oo een horey waxaan u soo dhaceen een electionada hore waxyaabo kuwa ka daran baa dhacay marka waxaan u maleynayaa horta laba waxba isku tagay labada wax isku tagay waxa weeye een in nimani ay waxan siyaasadeed dhayaan oo xataa aanu u maleynay xataa yarkan laftiisa la soo isticmaalay een dadkeena la isku dhufanayo de garxajis iyo samarrona de dulna ma wadaagaan de dibna kama dhaxaynin een marka horta waxaan u maleynay arinta wala siyaasadeeyay dad badan waxa weeye ma fahansanay iyo wala soo dhex galiyo wixii bay ku sii dhex malbeen wixii marka faray ka baxeen haddii tan ari waxay la tahay een arintani waxay u baahan tahay dadkii arrimaha ka dhaxay inay fariisana ka wada hadlaan waayahay mudan Yuusuf aad baan maasan tahay gabadhii baan ku sii siqaynaa Mukhtar baan u yeerayaa mudan Mukhtar haddaad maqlayso waxaan doonaynaa inaan isla qodobkan soo gunaanadno in bulshadan marka qaabkan ay u nooshahay iyo madax isugelintan iyo markasta oo sida uu sheegay mudanaha imika ay doorasho soo dhowdahay ama dad la dilo ama dad la barakiciyo ama dad la caabeeyo waa maxaa waxa leedahay adoo soo koobay fadlan alxamdulillaah horta arintan waxa weeye waa arin ku saleysan guud ahaan markaanu noqdo nimankan meesha jooga siyaasiin ma aha la oran karo bisil weeyaan sidaa darteed waxa weeye xilliyadan oo kalena xilliyada guurka siyaasadda ayaa la ilaahay waxa la isticmaalaa tactical iyo formalo kala duwan formadan waa formaladii ka timid weeyaan IOMG waxa weeye international organization group aanu qaanaa waa Djibouti waa qorshayaashii Djibouti ee sortiga dadka lagu saari jiray waa qorshayaashii macnaha xagga hoose dadka laga soo gelin jiray marka arintani waa arin la doonayo dadka alliance ah ee horena uu ahaa in lagu kala kaxeeyo run ahaantii haddaan sii saafaa waxa hadal iyo ilkaba waa la kala saafaa oo waxa weyn soo sheeg waa la cadeeyaa haddaan cadeeyo wax la doonayaa alliance-kii garxajis iyo maaray samroon in la kala fogeeyo doonayaa oo aad loo sii kala fogeeyo arintan waa arrin siyaasadeysan waxa dadka ugu baaqanaya inay ka fogaadaan arintan arrin dhaqanaya weeyaan golaha dhaqanka iyo waxa weyn soo sheegay siyaasiyiinta labadaba waxa la rabaa golaha dhaqankana waa laga fogeeyey arintana waa la sii fogeeyey marka waxa la rabaa arinta waa arrin alliance-ka dadka alliance-ka aba lagu kala fogeynaya sir badan oo aan helay shalay toolaadka ee sirdoonka guud ahaan maamulka isku magacaabay Soomaaliland waxa la sheegayaa guud ahaan inay adeegsadeen dad qurbaha ka maanta jooga iyo kuwa gudaha joogaba lacag $300 in loo adeegsaday arrintan loo soo sheegay waan wada ogsoonahay guud ahaan waxaan leenahay ka fogaada arrintaasi waxaan leeyahay dumarka iyo dadka caayayana waxaan leeyahay maanta arrintani waa ceeb weeyaan dadka waxa weeye waa u biyo diirkeed oo dad oo wadaaga isku dhaqnaa dadka gobolada qoyida anigoo ku hadlay magaca markaasi soo sheeg gobolada qoyinimada gobolada qoyin mar walba raadina waxaan leenahay arrinkaas waa arrin fool waana siyaasiyiintan arrinta wada musabbiix iyo gurub wato oo ay markaasi ayaa ka mid ah arrintan waan ogahay gabadhanna waxay gacanta ugu gashay oo guud ahaan gurubkaasi gacanta ugu gashay waxaan leenahay marka iyadana waxaan ugu baqaynaa ilaahay u soo noqo iskaga tag meesha aduguna caruurtaadii uu noqo guud ahaan arrinka intaas aanu kaga bixido waxa weeye maartay soo sheegintaas kaga bixilaa waya waad maasan tahay mudane Jeelani waan soo gunaanadeynaa mudane Jeelani waad maqlaysaa Soomaa si wanaagsan baan maqlayaa horta waayahay mudane Jeelani waxaa la leeyahay wararkeena soo gaarayo shirqoolam la maleegaya jira oo la daadiyay ama shirqoolo badan oo ajaayib oo qaab siyaasadeed iyo qaab kaleba ah shirqooladaasi la maleegayo waa ayaa cidda wado yaasa dabada iskariya xayad isleeda soo dhawow horta arrinta in xaggeega laga horta waxaan wax qabiil ku xidhan maaha sida loo dhigayna maaha aad baan ula soconaa awoodda xortu warar badan bay xogag badan bay ka haysaa waxaan waa wixii awalba jiray ee haldoorka lagu
gabadhu waxa ka shaqeeyay waan iska soo xirnaa shaqada exactly yarka waa la adeegsaday waxana ka shaqeeyay ilaa muuse bixiba oo sirdoonka yaa oo kuwa sirdoonka ugu yeeraan waxaan wax muddo dheer laga shaqeeyay waxaana lagu haystaa waa calanka soomaalida gabayga siyaadare farmaajo midnimada soomaaliya u dagaalamay yaa laga weecinin ciida galana shaqo kuma laha garxajisna shaqo kuma laha weligeed waa la isguursanayay waa la iska qabaa dad walaalaha garxajisku weeyaan dadkii ugu badnaa gobolka awdal deganaa especially magaalada Buurama een soo wada kobray anagu arrintani has nothing to do tallaabana way ka qaadeen sabtida la ballansanaa inay ka bixiyaan raaligelin iyo xaal markuu muuse bixi ogaaday arrintaasi inay soo afgo-ayso xaalay toolo rru u soo diray haddaanaan hadalna gabadha xag wala qaadi lahaa diigna wuu ka dhici lahaa waxay ka cabsoodeen markii dadkii ogaadeen iyo dib uga yaaceen taasi waa mid arrintan aabaheedu waa ismaaciil cumar geelle waxaa kale oo soo socota arrin la yidhaahdo isagu waad wada maqasheen maxay ahayd cafe de paris 90-yadii dhacday waa cafe de paris second ba soo socda waxaa la mareegayaa qaraxyo waxaa lagu beegsanayaa dadka gadabuursiga oo la rabo in lagu shaabadeeyo mar labaad al-shabaab iyo wixii lamida arrimaha badanoon halkan ka sheegi arrimaha jira waxaa xitaa la kobray garaynaya dad naga inaga mida oon magacdooda hayno oo la isticmaalaya iyo sirdoonka jabuuti iyo ka hargeysa iyo al-shabaab oo xamar ka timid oo lagu kulmay safaaradda jabuuti laba cisho horteed marka howlo badan baa socda dadka waxaa nuleenahay ha ka foojignaadaan ha toosaan ha la socdaan waxa la mareegayo anina wax iminka inagu cusub maaha sidaan u sheegay odayaal badan oo haddaan magacdooda halkan ka sheego iyo rag badan oo halyeeye ahaa iyo including ilmo samatar weydinkii arkay niman soomaaliya oo dhani ka dambeysa waxaan oo dhan waa khidad isku wada xidhan kelgood maaha waxay jirtay dhow samarkii hore in la asaasinay gareeyey oo xaaskiisa loo soo maray ninkii madaxda ka ahaa jabhadii cawaale howlo badan baa jira wax halka lagu soo koobi kara 20 mid iyo saacad midnaba maaha barnaamij dambeyn qaban doonaa waxaan anigu ku baaqayaa waxaan qabyaaladda ha laga daayo dadku waa dad walaala system iyo roog ma garanaysaa qowlaysatada hargeysa joogta iyo kaa jabuuti jooga ee ummadda soomaaliyeed iyo geeska afrikaba dhibaatada ku haya iyo arrimahana bartka marka qof waloo gadabuursiya oo haldoora waxaan leeyahay ha fujinaadaan aad baad umaadsan tahay waan soo gunaanadeenaa mudane yuusuf cabdulweyne waa maxay gunaanadkii iyo gabagabadii waxa aad bulshada u direyso baaq iyo talo labadaba anoo soo gaabinaya waxaan leeyahay horta soomaaliya se u dhan tahay way dhiban tahay dadka gobollada awdal degana dee dadka unbay ka mid yihiin laakiin anaga dhibka nagu sii socda waxa weeye in fact dhinacan awdal maya xataa dhinaca ethiopia dhinacan jibuuti feerahan dhibaatooyin badan ayaa kaga socda dad ummaddana waa ummad soomaaliyo soomaali jecel oo soomaalinimada oo dad aan dhib lahayn oon dagaalamin oo aan dhib geysan oon dembiya gelin weeye marka waxaan odhan lahaa horta marxaladahan hadda lagu jiro waa marxalada aad u cakiran si looga baxana waxaa loo baahan yahay inta caqliga saaxiibka la ah ee gobolka ka timi inay isku timaado oo ay istraatiji iyo fikir cusub la yimaadaan sidii waxaan looga bixi lahaa intaasaan kusoo gogbeynaya aad baad umaadsan tahay mudane dulmadiid kusoo dhawow waayayaa guud ahaan anigu halkan labanbaan tala uga jeedinaya talada guude waxa weeyaan dadka markaa gobolada awdal inay arrintan ka foojignaadaan horta marka hore arrintan aan naga dhigan arrin qabiila waa sidaa ugu sheegay walaalkeen weeyaan waa dhab waa arrin sirdoonka ka dambeysa waa arrin ballaadhan oo meelo fog ka yimid weeyaan oo maaragtay guha hoostiisa ku dadan waxaan odhan lahaa oon tala siinaya dadka gobolada awdal war arrintan ka kac danidii ma aha ku sigan yare maaratay social ruuxiyadda ruuxaniyadda laga qaadayna iska daaya
danta umada soomaaliyeed bay danidi ugu jirtaa waxa ilmaha u dana idinkana idintana ayaa maartay maartay soo sheeg gumasho u dana ilmaha u dana waxa danaya idinku raa arinta koobaad taas weeyaan tal kale waxaan leeyahay walaalimahan dadka gobolada oo dal waxa loo beegsanaya wax kale maaha waa dad wax weeyaan guud ahaan ku suntan shafta umada soomaaliyeed waa dad haliyeeya waa dad aqoonyahanina sidaas baa la doonayaa in imikana wax la doono waxyaalabadaba soo socdo haddagaba sheegi karno waxa weyaan isoo sheeg waqtiguna waa yaryahay aad dan intaa waxaan leeyahay guud ahaan ka fogaada war dadka haldoorka ee gobolada waqooyi gobolada awdal waxgaradkooga sifa societygooga aqoonyahankooga kuwa ka baxsan imanka maarto u faruur xidhan somalilan u faruur xidhan mooyaane inta kale tala inaad isugu timaadaan baa loo baahan yahay aad intaasaan kaga baxayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii maanta arliya maanta ayaa aynu kusoo qaada dhignay dhowr qodob. Barnaamijkana ay inoogu marti ahaayeen haldoorka bulshada arliya ama bulshada kusoo jeeda gobolada galbeedka. Ikhyaarta waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Waa jimco fadlihii weeyaan marka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.